maanta waxa ay ahayd inaad saarto commission madax banaan oo wixii qaranka ku dhacay baara waxa ay ahayd inaad ciidamadi tagto waxa ay ahayd inaad ummadu waxay isweydiinayaan ka jawaabto ma yahayn inaad guddi u saarto khilaaf dambaday inaan yaro qayb ka aha waan ku leeyahay madaxweyne halkii laga garaaxayo ee ilaahay ka haysta waxa weeye dib u dhac ah iyo cadaalad darrada deegaanka isaga arag ku timid xildhibaan arri kana minkaas ka cabanaysaa sheegtay haduu madaxweynuhu waxba ka qaban waayo deegaan ahaan maxaa talabaha qaadaysaa lagaama sugeyn guddi inaan yaro komishinera baadha lagaama sugeyn guddi komishan dhex gasha waxaanu nahay deegaanada mushaahidiinta ahee sida qool layday iska kaa dul tuban ee saasun ku eegaya hadsabin hadhicin hadsabinta ku haya adduunyada baabaday iyo xuduudka lumay iyo ciidanka dhintay iyo dhulka la qabsaday guddidii baadhi lahayd baa laga sugay waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc kooban oo ah khilaafkan ka taagan komishanka doorashooyinka qaranka iyo xubinta ka tirsan komishanka ee loo saaray guddida waxa weeyaan sidaynu la wada socono waddanku wuxuu ku soo jiray muddo 2 sannadood ah khilaaf siyaasi ah oo ku saabsanaa doorashooyinku siday ugu dhacayaan iyo siday u kala horreeyaan khilaafka waxaa ku qaybsamay axsaabta qaranka waxaa ku qaybsamay golayaasha qaranka waxaa ku qaybsamay qabaailka waxaa ka dhalatay muran badan waxaa ka dhashay buuq badan waxaa ka dhashay dood badan waxay gaadhay heer tii nabadgelyadii qarankuba khatar gashay oo gacanka hadal iyo dhimashaba way ka timid hase ahaatee arrimahaasoo dhan waa laga heshiiyey waanay dhammaadeen hadday golayaasha tahay oo golaha wakiiladu u dambeeyo si aqlabiyada xeerkii lagu heshiiyey u ansixiyey hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay madaxweynaha ogolaada baa arrintaas soo dhammaatay khilaafka komishanka ka dhacay ma ahayn mid gooni ah ama si shaqsiya uga taagan komishanka arrimahaas unbuu la xidhiidha salaa waxaanu ka mid ahaa qaybsanaanta qaranka oo uu qayb ka ahaa hase ahaatee kolodii qarankiiba heshiiyey arrimihii la ysku hayay ina laga gudbay waxay ahayd in komishankuna dee qaranka la jaan qaado oo maadaama mawduucyadii la ysku hayayba imanka ay dhammaadeen dee shaqooyinka u yaalla iyo diyaar garoobkooda oo ay galaan haddii iyagu intaa garan waayoonna waxay ahayd madaxweynaha oo ah wadaga guud ee qaranku inaanu arrintaa guddi baadhiseed iyo guddi kala toona u saarine innamada uu isugu yeedho gacanta uu isu saaro arrintaa ka hodeeyo iyagana yidhaahda hawshiina qabsada maxaa wacay dee waxa la ysku hayayba waxay ahaayeen doorashooyinka sideebaa jadwalkooda loo mideynaya arrintana way dhammaatay wax mbooro kale oo meeshaa ku jira ma jirin arrinkana inu la dhammaadaaba ahayd hase ahaatee markaanu arrintaa hubsannay markaanu u fiirsannay markaanu degdega iska ilaalinay markaanu dhibir maantay dhammaan markaanu lahayn saa dambay dhammaan markaanu lahayn bal u kaadiya waxaa noo muuqatay in weli xukuumadda iyo madaxweynuhu ku sii socdaan arrintii xubintaa komishanka ku saabsanayd inaan weli la dhammaynin oo weli guddidii baadhista hawsheedu wadato waxaanu isweydiinaynaa u la yaabannahay maxay arrintani ula dhammaan laadahay qadiyadan ay ka tirsanayda dhammaatay eelkin ee gooniya ku jira madaxweynaha waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxaan u malaynayaa guddida maanta lagaa sugayo waad garanaysaana waan garanaya ummaduna way garanaysaa lagaama sugeyn guddi inaan yaro komishinera baadha lagaama sugeyn guddi komishan dhex gasha waxa lagaa sugayey guddi madax bannaan oo golayaasha qaranka iyo dadka khubarada ee waddanka ka mid ah oo baadha wixii waddanka ku dhacay adduunyada baabaday iyo xuduudka lumay iyo ciidanka dhintay iyo dhulka la qabsaday guddidii baadhi lahayd baa laga sugay adduunyada tan oo kale way ka dhacdaa waddana la maraa 1967 waddanka masar waxaa ku dhacday guuldarro madaxweynihii waddanku is-casili jamaal cabdi naasir wasiirkii gaashaandhigga cabdifataax caamir loodhan jirayna cabdixakiin caamir loodhan jirayna dhafoorku iska toogtay waanu dhintay xilkiina siibuu kaga tegay 1973 dagaalkii masar iyo siir iyo isku dhinac ah
iyo Israa'iil dhaxmaray markii uu dhamaaday iyadoo Israa'iil dhulkii ay hore u haysatay mid ka badan qabsatay oo Qaahira u jirta 6 mayl oo kaliya Dimashqna u jirta 22 mayl waxa la saaray wax loo yaqaan Independent Commission Inquiry oo ah khabaro madax banaan oo sidii wax u dhaceen baadha baaritaankii waxay ka soo saartay initial report golaha baarlamaanka ee Israa'iil iyo xubeelaha kale ee qusaysay sabab loo gudbiyay arintaas waxay keentay raisul wasaaraha Israa'iil Goldamir ay saxsiisay wasiirkii gaashaandhiga ee ahaa General Moshe Dayan uu saxsiisay abaan duulihii guuda ciidamada Israa'iil David Elser ninkii loo dhan jiray uu saxsiisay oo kuntan jiray laba sano dabadeedna isaga istilay pressure-ka intaa leegay dawladdii dhameeyd ee Israa'iil u dhacdayna wuxuu ahaa sidee baa uu ogaan weydeen goor hore duulanka Israa'iil lagu soo qaaday waxa kale oo lagu qabsaday inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirta loo baahnaa bixin iyo inaan taliyaha ciidanka ciidankiisa hawlgelin ayaa ninka generalka Israa'iil isuu cafilay naftiisana u gooyay maanta 2023 baynu joognay konton sano kadib report iskii bariga Israa'iil laga diyaariyay sirta ah oo dhan baa la soo bandhigay dulid oo dhan laga qasan karaa inagu la duudeen la mid lahay maanta waxa ahayd inaad saarto commission madax bannaan oo wixii qaranka ku dhacay baadha waxa ahayd inaad ciidamadii tagto waxa ahayd inaad ummadu waxay isweydiinayaan ka jawaabto ma ahayn inaad guddi u saarto khilaaf dhamaaday inaan yaro qayb ka aha arintaas anaga waxay noogu muuqataa arin dela maarago lama fadhiya waxaan ku leenahay madaxweyne arrimuhu siday mudnaanta u kala leeyihiin u kala sii inaan kan yaro komishineerkaana faraha ka qaad guddidanaad saartayna jooji guddi qaran oo arintii wadanka ku dhacday baadhana samee komishinkana u sheegnay waajibkooda qabsadaan iyagoo isku duuban khilaafkii ummadani ka baxdayna dib ha ugu celinay intaa kadib mudane madaxweyne haddaan nahay deegaanka bariga Hargeysa golaha wasiirada waxba kuma lihin waa xukuumadii koobaad ee walgayaadna wasiir ku lahayn wasiir ku xigeen kuma lihin agaasimo guudna kuma lihin meelaha mashaariicda lagu qaybiyo qaranka waa ka maqanahay waxa noo dheer dhammaan wasaaradahaaga heer gobol hal isuduwo kuma lihin arrintaas waxay keentay in mashaariicdii la qabanayo ee horumarinta ahayd oo dhan aanu ka qadnay hal riigna looma qodin waligayo wadooyinka waddanka ka socda ilaa bari guntii ilaa galbeed guntii hal mitir oo laamiyana looma samayn waxaaba qabiya ah oo aan halkii laga qaadin dhagaxii siiraan iyo diinqal dhigay waxaa intaa nagaga daran iskuulkiisaba wanaag caasimada degmada ku yaalla waa naga dulsan yahay 3 sanadood iyo 4 sanadood buu dulsan yahay magaalada Tirir baa saa u tagin siduu dargad yahay xaruntii degmadeeda waxaa laga dulsan iskuulkii dhaqtarkii aanu dhisanay saban wanaag waa naga xidhay kii anagu aanu dhisanay 2009 waa naga xidhay iskuulkii badar wanaag waa dulsan yahay kii bal shir waa naga dulsan yahay caafimaad shaqo kuma lihin biyo shaqo kuma lihin tacliin shaqo kuma lihin intaas oo dhan iyadoo ay jirto waxaanu nahay deegaanada mushaahidiinta ah sida qoolayda iska ka dul tuban ee saasun ku weegiyaa sabin hadhicin hadsabinta ku haya madaxweyne markaan intaas oo dhan kaaga samirray markaan xukuumadda aad naga qadisa kaaga samirray inaan ka yare komishineerka waxaanu tusaysaa inaad uga dabatimay inaad tiri miskiin baa miskiin la fuulale waayo waxa jira deegaanada Soomaaliland qaar aan saabu weegin sax iyo qaladtoona iyo qaar aan dadkooda ka dhaqaaqoonood madaxweyne kaga taagantay waan ku leenahay madaxweyne halkii laga garaacayo ee Ilaahay ka haystaa waxa weeye dib u dhac ah iyo cadaalad darrada deegaanka isaga arag ku timi waan ku leenahay bal Ilaahay ku sii daayo inaan ka yare komishineerka faraha ka qaad xilliban xilliban arri kana minkaas ka cabanaysaa sheegtay haduu madaxweynuhu waxba ka qaban waayo deegaan ahaan maxaa talabaha qaadaysan codkayaga aanu maalinta laga dhaqo arku sanayna way waxa sheegtay deegaano aanu madaxweynu sax iyo khalad toona aanu waxba ka qaban waxa jira dad badan oo deegaanada aan garanayn bal deegaanada ma noo arbaab kartaa deegaanada sir lagu kala sadro yahay miisaaniyada iyo dhagax dhigyada iyo xaflada ka muuqda masha Allah soo dhawaada
لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كو دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيا أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقرقاقا حفيسكاقا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121